waxa la yiri labadii xaraanta ku heshiiso hadhow xalaasha isku dirto Soomaaliduna waxay dhahaan labadii xaq ku heshi baadil ku heshiis xaq isku diro dadkii shalay geela wada qalay oo dowladnimada iyo nidaamka diidana ay wana lagu soo duulo laa wada socday maanta ayaga ishaysto waxa la leeyahay dhagax hadduu la tuuro habar gidir uu ku dhaca abgaali habar gidir ay ka dhaxta fanta anuu laakiin horaan u sheegay oo dadaha waxay igu dacayday jireen hawiyad nacab tahay oo daarood ka taageerta waxaan dhihi jiray qof ma taageero shala marka ay ilaahay war ku aan hadii wax adduunka yaa la siiyay ayaga isku dilaayo oo hawiya in loo taliyo bas uu ku noolaa karaa hadii adigu tasho ama isku tali liiraado waa isdilaaya marka ay dhahay walaalayaal waxay dhihi jirteen ma taqaanin kumitiskiisiinina waa qoran yahay fiidiyowgeygiina waa duuban yahay maanta waa taas habar gidir iyo abgaal la kala celina oo abgaal leh habar gidir xamar xay ka soo doontay ay garoonka shaqaale uga tahay uu leh habar gidirna waxay ku doodi abgaalo farmaajo oo madaxdaada xabadeeyo aan kaa celino farmaajo annaga bixinna wax kasta ha qaanu lahayna madaxweyne magac uyaalo abgaala dowladdana habar gidir ay taagantahay ayagaya isku haysta marka dad kale intaa la gaarin nabad ilaalin ay hadda u baahan yihiin iyo in gud loo saaro waxa la yiri dabaalada biyohoostooda iska aragtaa markaan komitiisada iyo idaacadaha soo dhageysto habar gidirtu si xamar u sii joogto abgaalkana si dadban ugu maamusho waxay ku leedahay abgaal walaalan abgaal iyo habar gidir waa walaal komitiiskayga xataa ka fiiri akhriso qof kasta habar gidir wuxuu soo qoraa abgaal iyo habar gidir waa walaal abgaal xagga dagaalada iyo nidaamka dowladnimada iyo maamulka iyo waxaas isbaarad iyo ku xunyaa moogiya qabiilka soomaaligu aqliga badanna waa inay horaan u sheegay abgaal ninka ragga libintiisa waa la siiyaa wuxuu ku fiicaya abgaal soomaaliyaasa waa aqli badan habar gidir waa fahmaad walaal minihiina soomaaliya isku nooyir habar gidir si u dheysa xiraa baan nahay muduloodnimadii dhammeed inta ka rartay aa meeshii muduloood ay ka ahaa laheed aa xiraab la geeyay habar gidirtu danay ka lahayd markii ujeedooyin walaalan nahay si u dhahaysa abgaal waa fahmi abgaal oon maamul iyo dagaal iyo waxaasaana loogu imaanin moogiye aqli keligiisu ku jiraa xagga aqliga walaal minnihiinu yiri soomaaliya iskuna wax aan walaalnahay ma jirtu yiri odaga abgaal dhalay ama hooyada abgaal dhashay habar gidir ma dhalanu yiri anaa soo xigtay waana tan hadda la isku haysto aniga marka waaga ayda dhihi jiray warsiyaad barra markuu baxay garoonka muqdisho iyo aaliboorka meelo dhagaxyo ku gedisayin si aan lagu nacfina laga dhigay si ummadda kalena meelay dhisatay ee hawiya hadduu wax qabsanayo 30 sano ayaa gacmaha haya markaa ayda dhahay cdb a tahay farmaaja lacag ku soo siiyey alla waxaa qof dhaxa oo aaqila oo fikirkiisii aqligiisu kala go-a waxa joogay waxa soo socda cabiri karo magac kale loo baxshay oo layska caga saartay hadda mu hawiya dhashay 30 sano si aad baraso uma maqnayn farmaajo iyo si aad baraso 30 sano soo uma dhahay 27 sano soo uma dhahay intaas hawiyii wax qabsa waayo isbaaro loogu yimiday soo aniga igu dhihi karaa haddaan wax qabsana ayaa hore waxay ku doodayeen farmaaja qabyaalada na baray na gumaystay dhib noo keenay hadda waa hawiyeysannahay waa midaysannahay intay ka dhacday hadda caawa habar gidir iyo abgaalan kale celihaynaho abgaalka wuxuu leeyahay habar gidirta garoonka shaqaalaha ka ah waa in laga soo saaro goof abgaal waay muqdisho waa in abgaal xamaali ka noqdo garoonka habar gidirna waxay leedahay farmaajan kaa celina abgaal oo iyadoo lagu xabadee oo hoteelada lagugu soo dhacee madaxweyne magac uyaala sida midka etoobiya oo boqorhaad ahaanaysaa waxa kalena waa annagay taagantahay hawiyo kale iyo heraab kale iyo soomaali kale iyo xagga marka layska dhigo ayagayaan caawa kale celihayna jeneraalka rihiran 3 sano iyo 4 sano ka hor wuxuu ku yiri caawa meega haysaa fiidowga hadduu kusoo gaaro sheergaray jeneraalka rihiran ku xirnaw warkiisu hadduuna kugu socon qol mugdiya qof galay oo been iskugu sheegaa taa anu waxaan kuu sheegaa waa xigmad intayna hadda isqabsan ka horaan waxaan idhi ayaga isku dilaa haddii dhexda loo dhiga xataa